عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرم فاتوش فمري السورد وهذا ولاش فاتوش إن تلعك داون سوى فاتوش فمري ما تي شاكت استمر ستاك وكا دوين تايا وحا إيقا برتين إنا وحيا بها نيوسك كتشرو يوحي إغيا بيبا إن نصو الشارك ما أنت عارين تان وحي كو ساقصان تان منيابلس سبيشالي من السورة اللي يسخلا يا منيابلس علي من السورة دادك الصومالي دا إلا قفصدي oo lagu eedeeyay inay dawladda lacag ka dhaceen especially dadkii programkii cuntada cidii maqashay waxaan haysta telefoonkayga newska ayaan kala dhigdhigi doonaa waxa laga yaabaa dad badan oo xajir message ii soo dirdirayeen marka waxaan jecelaystay in aan newska dhinaciisa aniga mama mara meelo kala luqeyo kala yaa newska waxa uu ka qoray iyo wixii ay ku saabsanayd baaritaankii in la wadaago السلام عليكم كسور دواد فاتوش فاملي ما شاء الله وحاي ما دهي آدو قروح بضن وحاد كهيلي كرتا إن ستور كان أونلاين كالتلافن كان نغسوا أما سناب جات كيغال هذا لسيدو قلي وحاي ما دهي قوي عشي سريرها إيو ميس كقدد إن علابتي لساري شيب بنوان سمينا إن شاء الله مركز سور دواد أبد ويا بدون تا عوشي كدن هداد لغي ستي إن وحا ترتا سيدا أكسونتين أمي دواطن كدنو كسعدا een program cunto la dhaho een cuntadaas oo la yiraado de waxa la siyaa een noocyo kala duwan waay qaar dadka waa dadka waayelada waay qaar dadka caadiga waa dadku dhan bandaamigi waaya waa cuntadi bandaamiga qaarna waa ilmaha tan waxa iga qaraacan siyay waxa aan aadka in kula sheer gare aadka igu taabatay waa cuntada ilmaha ilmaha cuntada lagu qabsada waxa la yiraa feeding our future waxa la dhahayaa waa waxa magac waxa la yiraahdaa feeding our future la yiraahdaa magacad fiir loo bixiyo waa adoo mustaqbalkeena ayaa la fiir kareenayaa la yaani waxa la siinaya waa cuntada ilmaha waxa dhacday meesha waxa ku qorayaan newskiiba ay horyaala in la qabsaday organization kaas oo ay host tagayeen feeria waa midii soo qaadatay programka budgetka waya I think samaga ku arkay gabar cadaana ay magac qof cadaana ayaa hoggaaminaya qofka magacana waa qofkii qof dumar ah waa feeding our future dan waxa hostagayay in meel badan dad badan oo Soomaali ah oo daalaga cuntada si bixinay you know so waxa lagu yiri in non profit kan waa organization ki waa hay'adii qaabilsanayd ayaa waxa la sameeyay la yiri la baaray ee kulli shalay loo galay shalay ayaa loo galay sida warku ugu soo gaarayo een waxa la yiri lacagtaas baa la yiri waxa la soo ogaaday lacagta dadkii qaata waa de saydadkii side baa la meelaha cuntooyinka ka qaata yani oo dadka u sii qaybanaa lahay inay lacagtaasi ay u isticmaaleen inay ku gateen gaariyaal qaali ah items oo luxury items ka ee guriyo guriyaha xagga laga gadanaa waa Lakefront property waxa ku yaalan baa la yiri Colley Briar Lake iyo meelahaas sidaan ku arkayay marka maanta waa jimci waa shalay Thursday ayaa waxa la galay meelo badan baa la yiri location badan oo ku xirnaa oo ay la shaqeysanayay feeding our future okay in our future waa non organization kaas non profit organization kaas en baaritaanki markii lagu sameeyay waxaa la yiri nearly in u dhawaare 200 oo milyan oo lacag ah oo dawladda lacagteeda ah oo loogu talagalay in oo kamid ah federal child nutrition funds almiri waa lacagti ilmaha lagu quudinayay ka imaatay waaxda cuntada agriculture ayaa waxa la yiri dad lacag yah laba intaas ayaa ku maqan en sidoo kale waxa la yiri waxa en message loo reebay kulli waa la wacay nan organization ki wari waxa la kama isu soo jawaabin laakiin waxa la galay saydadki meelahi dhan oo ku xirnaa qamisti shalay ahayd waxa laga qaatay wixii computerad iyo alaab iyo wixii dhan oo u yaalay DFBK wax la baaray alaabtaas oo kala la qaata en sidoo kale waxa la en waxa kale ay sheegeen in en alaabihii magacyadii waxa la sheegay wixii lagu wixeyay en yaani waxyaabihii ay u isticmaaleen gurihii lagu gatay almost 2 million lacag 2 million u dhaw
وحالي nearly 2 million أيا وحالي lakefront property لغو حيالي لغو قطاي embraer lake ينو كتالا property غاس سودو قلي وحي آدك إيجي يابي وحي إها وحالي ويري لعاكا حاس قايبا كميد آه سيكو شو أغادي يعني ليا بدا أدون كساس واي وحالي لغو قطالي يري قريو كيالا نيروبي كينيا أوكي نيروبي كينيا تاس وا مدة أنا جساس إجاسيس وده واو يعني أنا كأنت من زوارة قاعدون على دت كان مرقلة ولا عن سو واحد أنا أوقاتها دت كاوى وين مش إنه تشوف أنا عذر أشقى السنة يا سيدا كلا دت كي بارتان قسمية ليري واحد سو أوقاتين لعكتان إن دوم الرجل راعي واللي بدومها قاعد قالي جاء سيدا كلا تريبي اللي جو آدي فصحية اللي جو آدي فصحية سلو آدي لاس فيكس أكو قرنتايا sidoo kale inay lacagtaasi ku gateen luxury items from Gucci wariya kan kala xitaa magac iskoole Gucci ma qosri laakiin yaani tan ma la dhahay waa qof wax aqliga gali kara ma wax aqliga gali kara ma wallahi ma wan jiriir cunoya because maxay iga jiraacaysinaa lacag inta lagu soo diibay kulli dadkaani news lagu ma qoro waxay saacadan yahay isna Somali English so news ka waa magaalada and qofka imagine hagaay iska soo galaan feeding our future iyo Gucci luxury property cars iyo guriye la gadanayo waa laba aad u kala fog maskaxdayda waxay soo galinaysaa ilmihi Soomaaliye oo nolo soo duubayay oo aad ka inta dubki ka dhamaaday lafihi yar isku xareen can you believe aydigana waxa lagu yiri kuwa inta jooga qoodi marka qofka bini aadanka yacni waa laba wax isku soo dhawaan kirin waay wax isku soo dhawaan kirin waa programkayga stimulus check caa waxa u bedelay oo kan igu soo gariyay waa wax aad ii yaabi all day news kan ka akhrinay and inta lacag lagu soo dhiibo waaba lacala hadii afaaraha waa lagu kala baxaa because markay waxaan la qaato la baaro lacagtan soo waxay een dadkan aad ay u fududahay walaa waje ma hadli kara caa see ilmo lacag lagu yiro cunto ugu qaybi see xataa tuhun qofku u soo gali kara tuhun qofku u soo gali kara in uu Las Vegas marka aadis waxa ku aadi karta sida aniga waayay Las Vegas marka aadis waxa ku aadi karta not cunug yar lacag lagu qoodinay waxaad ku aadi kartaa dhididkaaga lacag ka fasootir asootir bis okay taas waliba inta Las Vegas ku aadaysa aad xasuusanaysid ilmihii Soomaaliyeed ilmaha dubka ka dhacay hooyooyinka haya ilmaha xanuunsan oo saas mulul wax ayay ka lafti ay kala dhacday ilaha baan ku dhaartay adaa iska lacagtaada shaqayso laakiin qoodi ilmo waxay ahayd intaad kuwi lagu dhiibo qoodisid faa'idada kaasoo gasha in aad cabsida alle kuwa Soomaaliya adu u dirtid oo lagugu faaniyo maanta intaa dawladda u tagtay aad tiraad wixii kas everything qof loo soo dhiibo benefit ugu jirta wax kasta waa og wax kasta qof loo soo dhiibo faa'ido ugu jirta aad ku faantid faa'idadeedii ayaa waxaan sameeyay een Soomaaliya u diray ilmihii waxaysana aad hay'ad kale oo feeding our future kan lagu dhiibay ayadoo kale inta furtay inaad tiraad kuwi macluusha ayaan si faa'ido iga tin image because waxaad joogtaa wadan opportunity leh wadan maanta inta cuntada ilmaha lacagta lagu dhiibay soo siis oo u soo qaybisid aad samaysid aad maxaal ii jiray aad shift kala gari karta maanta soo shaqaysan kari waxaa jirta hooyo Soomaaliya joogta shift ay gasho iska daa meel iska shaqaysata iska daa meel ay ka shaqaysato iska day aan awoodin cunuga caanihiisa ay ku qoodiso imagine that's why an inclusive share grey waxa laga yaab dad badan in inta igu jiraan cuntadaas qaybina ay ku jiraan dadka cuntadaas qaybina ay ku jiraan and because allah baa laga cabsada yaani qofka bini aadamka qofka naxariistu soo gasho oo markuu barwaaqadiisa arko dadka kala fiiriyo you know markaan barwaaqada aan ku noolnahay waa nuqula imtixaanaya waa laftikeeda imtixaan ah maanta hadda soo shaqaysanaysid gaari cad weedi gaari luxury weedi inta ka baxdid waa imtixaan laftikeedu ma aha raaxaya waa imtixaan waa lagugu imtixaanaya iska badaa midaas qiiro ka soo dhacday
marka aad bay sheekadan ii xamuujisay aad ii aad aad ii aad aad ii aad yacni waa wax oo aad la iskaga harayn almost 2 million alwid lakefield property haw lacaga isla markii qaadatay lakefront ali lakefront waa briar lake taal qofka kolay minnesota yaqaan ay yaqaan kolay waa meel uu la dhisay property la dhisay wax soo hadda maxaa dhacaysa markay wixii dhan soo ogaadaan haddaad ku jirta programkaas gurigii waa laga soo celinaa waa laga qaadana 2 million ku ina ku soo celisaa een waxa kala dhici karta in lagu yiraado soo gud lacagti because wax kasto oo wadankan aad tiraa wax baan sameey receipt receipt dad kala ku soo adkeenay haddana midan waxaan u arkaa very ceeb weyn oo u soo hooyatay dadkii kala la martay waxay kugu dayaysaa dadka qaarkooda in aysan u dhawaanin programmadaas qala because ceeb bay ka cararayaan okay ceeb bay ka cararayaan dadkii xataa wax u tiri waa ayagana ka bas maxaa loogu talagalay waxaa loogu talagalay inaad adiguna ka faa'idid dadkana u faa'idaysid okay dowladan way awooday qof kasta kaarkiisa inay ugu shubto intay dadka dhan kaar u qaybisay inay tiraa ilmo qof kasta cunug leh kaarkiisa loogu shubo way awooday laakiin maxaa la rabay inay communityguna shaqo ku helaan you know like waa shaqo abuuris يا الله إلهي كعفصد والله بالله وين قرعم مانت والله كيني فير كيني فير العقا قاعد انت تكوى واحد سكار حق قاسا اوغو قد مع الاسف وحلقة ضد بضن والله ما عيارة ضد بضن وحلقة يابا اني اقول قلان على افتان بكس ويب it's not good it's not good واع عيب عيب وين اسوه يتواعي معهن واح اد سومالي دلح ذكرية نحن نح اسكولين وين نيوز قالوا بقرأي اوكي نيوزك من الصور على القرى وحنا نيوزك القرى كمان صهر له أوكي وحنا سمي أولي ما أنت ره دار جيس وحنا ضدك عادي قا عن كم غلا كمان صهر له ما نصور شعر قرى جست وحنا نيوزك كم غلا بس نصور شعر قرى مركا إلى كعب صد ودن كي والو قبر بريا ودن كي والو قبر بابا ودن كي قاتش الله قل أنت ودن كي عبار الله قل أنت كي فائدة لها وإيه نوح كفائدة هذا ضدك الاسكودرو نبوا عاد قل نبعت بدن طيب مركا إن شاء الله يكون كل إلهها أفضل ضعيف een waa wax magac waxa way meel ka dhac soo hoyatay dowladankeena maxaa la dhigi jiray magaceena Soomaaliyo meesha aan ku joogno een kulay baabuur la isku ma cafin doona baabuur kala iska soo qaadaya qof kasto trip ku galay waa la iska soo waxaynaya waxaana hubaal ah in in la ogaado waxaan eesan cid kale keenay anaka leeyahay fiiriya Soomaali la sameeyay Soomaali la sheegi Soomaali keen Soomaali soo cadeyn Soomaali cadeymaha dhankiis okay do you know that all hadda waxaan lagu leeyahay waxa dhan shaqada hadda dadka ay ka u fududeynayaan all ma sha Allah da maxaa la jiray baarida ay ka sameeyaan ay ka wax gasta geey ay kala iska daba shaqeynayaan very sad why because qof kale waxa la hadana ku sii qorana la yiri in ay waxaan oo lacag 200 mil lacag yar okay 200 million in a dadkaas waxa la dhacaan oo gacanta u gasho waxa sababay la bandaniga because in la supervisor gareeyo oo loo tago oo loo ogaado ayaa aad u adkayd because maxaa sababay waxa la ilaalinayaa contact to contact dadkii coronavirus in la faafiyo ayaa la diiday marka waxa lagu leeyahay faa'iideysiga ugu badan xagaas ayuu ka dhacay wayna socotaa investigation ki all of kasta oo ka qaadin ku xirnaa nan profit kaas leeyahay feeding our future wixii dhan waa la salaal soo amniyo computerodooda okay kulli saasay loo soo wadaa arursa marka allah kulay dib yareeyo wax kale aanu ka sheego ma garanayo waxa isoo xasuusinay markasta back home iyo waxyaabaha aan wax dadka ka daawano ay dad badan oo masha Allah u shaqeyn laha oo ka faa'iideysan laha inay dhaan back off halkay in lagu dhaho inta lagu soo waco anay ku dhacda ma ka faa'iideysaa shaqooyin ma ka raasatay waxa waa yaa lumar waa wax xun aad u xun waay marka insha Allah ay kan Allah u fududeeyo aad banidi salaamayaa dad asxaabta stimulus check waa soo gelinayaa dad asxaabta caawa kar waxa iga barteen in stimulus check diisis lagu raaxaysto insha Allah laakiin waa waxa waa tomorrow nagu dhaca insha Allah subaxdii aan soo gelinayaa cajalada sadiraydmo aad badan mahadsantid assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh